magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu gorfeynayay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye shanta sano ee soo socota. Munaasabaddani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Bixi Cabdi iyo xubno kala duwan. Intay munaasabaddaas socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Warintina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ana musharaxa madaxweyne Muuse Bixi Cabdi, waxaanu tilmaamay yarada jaamacadaha iyo aqoonyahanka da'da yar in ay xiiseeyaan oo ay ka qayb galaan barnaamij siyaasadeed, waayo shan sano ka hor doorashadii ka horreysay iyo kuwii kasii horreeyey dhalinyarada da'a yarta ah waxay la ahayd hadday siyaasaddii waxaa galaan inay ku ceeboobayaan. 2007 meelaha steedii ayaan dhowr jeer jaamacadda Hargeysa ku qabta dood siyaasadeed oo murashaxiinta saddexda xisbiga tartamaya. Markaan mucaarad doonahay ardaydii iyo macalimiintii iyo dadka badankiisa waxa ku noqotay wax la yaab leh. Maya jaamacadaha inooga daaya ardayda yaan inaga gala siyaasada oo inaga xumaanayaan. Adduunka jaamacadaha dooda lagu qabtaa intellectualsku wax bisleeya, iyagaa hogaamiya siyaasada, iyagaa wax soo abuura, iyagaa wax curiya, iyagaa akhriya taariikhdii horey tii dambaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay 7 sano kadib ama 8 sano kadib in Professor Saleeban igu qabsado iyo rag kale yidhaahdaan taadi waan u soo noqono, haddaanu qabanayna doodaya diyaar ma tahay kuna waa goormadi diyaariye barboonahay bal keena cidda ibanaysa jaamacadaha cidda hore ibanaysa. Marka horta sawirka soo dhaweynaya idinka arrinta idin xoqaysa ee qof walba adiga ku saamaysa ka hadla oo ha ka hadlina inaad ka sheekaysaan dhibaatada taagana la wada ogyahay ee ilaalixinkii soo taxnayd ee cid loola dagaalantay u taaglaanay adoog waxba qodobada dhibaatada ah ku tiirsanay xal keena. Halkan waxaad ku arki doontaa qodob la yiraahdo good governance, waa dulxaati halkan sida loo qoray. Haddii aan lagu dhiirranin oon col loo helin ka hortaga ninka odayga ah oo ka daacada oo sibirta isgashada, wargaa ka gudbayna waxaan ku jiro. Waa sida uu danaynayo uu ku xisaabtamay aqoonyahankiisa, waa Bristom inuu weeyaan oo kale in maskaxdiina iyo isagoo ku xisaabtamaya contributionkiina iyo inaad talada xisbiga kulmiye taladiisa wax ku leedihiin ayuu barnaamijkani daaran yahay inaynu aqoontiina, waayo aragnimadiina, fikirkiina intaba boqolkiiba boqolyada la soo dhaweynaya inaydun ka qayb qaadataan buu kulli daaran yahay. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu u go'aansaday barnaamijka xisbiga ee uu ku howlgeli doono shanta sano ee soo socda in aqoonyahanka dalka laga talageliyo oo wax laga weydiiyo oo la yiraahdo xisbiga kulmiye waxa uu soo bandhigayaa barnaamijkan ama uu idinku hagi doonaa shanta sano ee soo socda haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. 7 tiir buu ka kooban yahay barnaamijka xisbiga. Waxaa hore uga soo shaqeeyey ama contribution badan ka geystay aqoonyahan fara badan oo dal iyo dibadba jooga. Waxaa hore uga soo qayb qaatay oo taladooda iyo tusaalahooda ku soo daray xukuumadda xisbiga kulmiye, aqoonyahanka dalka jooga, gurubo fara badan oo saas. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.